ከደገ ሀውር ወግደን ወይ በረ አብድለ ወጣት መጥቶ እዚህ ወልቃይትማ የአማራ ነው ብሎ የሚሞግትበት ምክንያት ምንድን ነው? የአማራም አይደለም የአማራ ህዝብ እኮ አይደለም። የትኛው የአማራ አርሶ አደር በወልቃይት እንትን ተጠቅሟል? ጥቂት መሰሊቅ ነጋዴዎች እንዲከብሩ maxay dhalinta soomaaliyeed ee ogaadeen kay ugu dhamaanayaan dhul aysan lahayn? maxay tahay sababtay u difaacayaan wolkeed oo ama xaradu ay leedahay? annagu xabadeenna ma taqaana kan ayaa soomaali ah ama amahara ah? cid walbo horteena taagan waynu dhex jeexaynaa, waynu dilaynaa. soomaalidu ma aha in naftooda ay ku waayaan iyo caruurtooda waxaanu micno lahayn. waa hadal weyn oo ka soo yeedhay afhayeenka tablefka taaju reda. intaasi muusan garan mustafa cagjar oo hoggaan u ah dowlad deegaanka soomaalida, balse afhayeenka tablef ayaa gartay. waraysi dheer uu bixiyey ayaanu saaxiibayaal faaqidi doonaa oo aynu falaaqeyn ku samayn doonaa. kataaju reda waa afhayeenka jabhadda tablef ee gobolka tigre, waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada tablef. wuxuu waraysi uu bixiyey uu ugu baaqay beesha ogaadeenka ama kuwa soomaalidu in caruurtooda aysan ku dhiman dagaalka bilaajihada ah. waxa uu yidhi dagaalka bilaajihada ah Habi Axmed ayaa ku baabiinaya caruurta Itoobiyaanka ah, isagoo uu ka hadlaya arrintan ku saabsan soomaalida. waxa uu yidhi muhiim ma aha in soomaalidu ay difaacaan dhul aysan lahayn, annagu soomaalidu ma haysano, laakiin waxay yimaadaan oo aanu ku aragnaa dhulkii ama xaarada ama canfarta iyagoo difaacayo. mana ahan ayaga ee waa la soo qasbay, Abiy ayaana soo qasbaya, waxaana uu rabaa in dagaalka ay ku dhintaan. sidaasi waxaa yidhi afhayeenka tablef kataaju reda. waraysi saacado badan qaadanayo aad u dheera ayuu bixiyey afhayeenku. waxaana uu sidoo kale yidhi dhalinta dhagax buur ee deegaanka ee reer cabdille maxay tahay sababta inta ay halkan yimaadaan ay u leeyihiin wolkeed oo ama xaro leedahay ayaan difaacaynaa oo aanu u dhimanaynaa innagu dhaqaaqadii aanu wadno ee aanu shacabkeenna ku badbaadinayno marka cadowga aynu sahelno xabadayadu ma taqaana kan ayaa soomaali ah iyo kan ayaa amahara ah, waynu dhex qaadsiinaa cid walba horteenna taagan. maxaa caruurteenna ugu dhammaanayaan uguna qaarijinayaa dhul aysan lahayn? ayuu yidhi kataaju reda. maxaa hal shaqsi rabitaanka aan caruurteenna ugu halgami lahayn ay u baabiinayaan? isagoo kala jeeda cagjar qof dambe oo Itoobiyaana inuu hawshan darteed naftiisa uu hore ma aha siiba shacabka amaxarada iyo canfarta. ma jirta sabab dambe oo ay naftooda ugu hori doonaan hawsha socoto, ayaa mar kale lagu yidhi waraysigan kataaju. hadda wiilasha ogaadeenka ee ku dhinta walqayd iyo sidoo kale hamaara waa hadday na qaado talo xumo haddii wiilasha tigraygu ay oo uga dhinteen qaybo ka mid ah qarijiqood, shawli iyo deegaano kale oo zoon ay ka mid tahay, halkaasoo lasoo warinayo in iyagu oo aan waxaadafa lahayn soomaalidu ay dhammaanayaan. waxaa qoraya taliyaha ciidanka liyu boolis ee dowlad deegaanka. ciidamada loo qaadayo dhulkan iyo goobahan waana arrin kale oo naxdin leh oo ay inta badan soomaalidu dhibaato ku qabaan. haddii aanu xal loo helin ama aan laga takhallusin arrinkan waxay noqon doontaa waxaanu weligeed harin ama ka daba taagnaada soomaalida. cagjar xitaa dhegdhelaq uma siinayo soomaalidu iskaba daa inuu waqti iyo waayo la qaatee. waxaana uu qorayaa dad kale oo uu isagu hadda ka dhigo ama uu ku biiriyo dagaalka. dhanka kale markii madaxweyne farmaajo baxay ayuu suuqa Soomaaliya naga xirmay. sidaasi waxaa leh qaar ka mid a ganacsatada iyo beeraleyda Soomaalida. beeraleyda iyo ganacsada qaadka ee ku nool magaalada Harar ee gobolka Oromiya ee Itoobiya waxay ka cabanayaan in lagu qasbayo inay ka baxaan suuqa dhoofinta jaadka xilli ay dowladdu ay soo gashay suuqa wax dhoofinta iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda. ganacsatadaas ayaa la hadlay wargeyska Addis Standard la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen in iskaashatadii ganacsiga ee ku buhubay ur la yidhaahdo Biftu Baha Oromiya laba sannadood ka hor si xeeladeysan suuqa looga saarayo maadaama lagu suntay inay yihiin dad sharci darro ku jooga suuqa. dowladda ayaana suuqa la timid shakhsiyaad iyada ka socda. ganacsatadaas oo isku dayaysa inay qaadka u dhoofiso Soomaaliya kadib markii duulimaadyo dib loo bilaabay lana qaado xayiraado badan oo jiray
waxaana caqabad kale oo xannibaad ay ku noqotay ganacsatada loo baxay ama la baxday suraa, kuwaasoo dhanka Soomaaliland qaadka u dhoofin jiray sannado badan. Markii hore beeralaydu ma lahayn wax doorashada, waxayna wax soo saarkoodu qiimo hooseeya kaga iibin jireen ganacsatada awoodda badan, kuwaasoo dalka dibaddiisa u dhoofiya kuna iibsada qiimo aad u sarreeya. Waxaana suuqa u soo galnay in aanu wax u cayminno oo aanu caawinno si wax soo saarkooda ay macaash fiican uga helaan, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada. Waxaanu aadnay Soomaaliya innaga oo la hadalnay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna naga aqbalay inaan qaadka Itoobiya u dhoofinno Soomaaliya. Waxaanu ka helnay macaamiil fara badan oo nala shaqaysata, laakiin markii uu Farmaajo baxay waa naga xirmay suuqa Soomaaliya. Fasax kama helin dowladda hadda jirta, dowladda Xasan Sheekh, kadib markii koowaad ee ay macaashkeennu ama macaamiisheennu noo soo direen lacag dhan $400,000 si aan qaad uga soo bedelno qolyaha sura la baxay, waxay bilaabeen in ay nahor istaagaan, ayuu ganacsadahani hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii ay caqabadahaasi qabsatay ay la soo xiriireen dowladda Soomaaliya oo cabasho ay u soo gudbiyeen, laakiin waxay sheegeen in keliya ganacsatada Soomaaliland loo yidhaahdo sura ay qaadka keeni karaan Soomaaliya oo ay qasab tahay inay la shaqeeyaan. Waxaa qasab nagu noqotay in aanu soo saarno qaadka maadaama ay iyagu yihiin kuwa qura oo maamulaya dhoofintiisa, ayuu yidhi ganacsadahan oramada ah. Waxuu intaasi ku sii daray in ganacsatadii suuqa kala baxday ay sura ay meesha soo geliyeen Bintu Adugna oo ah shirkad dowladeed oo hoos tagta ururka horumarinta Oromiya. Ganacsatadaas ka soo jeeda gobolka Oromiya waxay warbaahinta u sheegeen in maadaama suuqa qaadka ee Muqdisho looga adkaaday ay hadda ku fara adeegayaan midka Puntland, inkastoo ay qabtaan cabashooyin badan. Markii aanu suuqa Puntland soo galnay, waxaa nooga soo horreeyey ganacsatada kale oo awalba qaadka ku shaqayn lahayd ama ku shaqayn jirtay, balse ku yimi garabka ismaamulka Oromiya, wuxuuna si ku talagala hoos ugu riday qiimaha qaadka oo awal lagu dhoofin jiray $28 waa $20 halkii kilogram, wuxuuna leeyahay diyaarad gaara, wuxuuna qiimaha hoos u dhigay ilaa $4. Hadda qaadka waxaa gudaha Puntland loogu iibiyaa qiimo aanu ku soo bixin si innagu suuqa la inooga saara, ayuu yidhi ganacsadahan. Ganacsatadan ayaa cabashi iyo codsi u diray dowladda Itoobiya, iyagoo ka dalbaday in arrintan ay soo farageliso oo ay wax ka qabato kuwa sida sharci darrada waa isaga gurubsanaya lacagta baadda ee fara badan. Kool hore dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday isbeddel lagu sameyn doono suuqyada qaadka si loo hubsado dakhli sugan inuu ka soo xiroodo. Isbeddeladan la sameeyey waxaa ka mid ah in qiimaha qaadka oo awal ahaa $5 la gaarsiiyo $10 halkii kilogram 15-kii bishii Janaayo ee sanadkan, taas oo macaash weyn ay ka dhaxli jireen qaar ka mid a ganacsatada wax iibiya ee ka shaqeeya qaadka. Tani markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa meesha ka baxay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay saaxiib dhow ahaayeen Farmaajo Abiy oo ay saaxiib ku ahaayeen isdhaafsiga kheyraadka iyo qaadka Itoobiya laga keeno. Waxaana durbaba Xasan Sheekh uu la heshiiyey dowladda Kenya oo uu dib ugu celiyey macaashka qaadka. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo sheegaya in qaadka Itoobiya gebi ahaanba laga takhalusayo. Guddaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibyaal, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.